السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضي الوحاد كسو دواتان وركا تلفشن كيس بي سي وحلقة كريدي كغيمان يا حرونتا دحي مقالة دا بوساسو قد بدات كدا وندون تاني انتان هو قد جرنو وركا تلفشن كيس بي سي هدي ربقا ودل ادمنا وحا كمدا مدحوينها قلمدوغو دا فريكا الفردقي لبادي برلمان كا مامولكا قلمدوغ maamulka dawladda hoose ee degmada Boosaaso oo la nadaafadeed ka sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Boosaaso. Wasiirka ka tirsan Puntland oo ka qayb galay munaasabad xariga looga jiray mashaariic waxbarasho oo laga hirgeliyay deegaanka Xudunreer. Magacaygu waa Raqiirun Maxamuud qodobadaasi qodobo kale oo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC oo u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan warka oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa daahfuray kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Yuusuf Maxamuud. madaxweynaha dawladda Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa furay kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada dawladda Galmudug munaasabada furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dawladda Galmudug oo ka dhacday xarunta shir gole ee magaalada Dhuusmareeb waxaa ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal xildhibaano wasiiro bulshada rayidka siyaasiyiin iyo marti sharaf kale Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa sharaxay waxyaabaha u qabsomay kalfadhigii koobaad iyo waxyaabaha u qorsheysan kalfadhigan haatan la furay. Qorshaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka u yaalo waxaa ugu horeeyo tayeynta iyo tababarada xubnaha baarlamaanka, dib u eegista iyo ansixinta xeer hoosaadka baarlamaanka, samaynta iyo ansixinta ilaa 25 sharci ama xeer taas oo la mid ah in ugu yaraan wasaarad kasta kalfadhigan loo ansixi doono ama loogu talagalay hal sharci. Gudoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna halkan khudbad ka jeediyay. Muddadii yarayd ee baarlamaankiina iyo xukuumadiinu ay dhismeen kadib waa wax taariikhda baal dahaba ka geli doona. Arrimahaasi waxa weeye Galmudug oo kala firirsan oo colaadi ka jirto ayaad u fadhiisateen ood isu tanaasusheen ood iska garqaadateen oo aad si walaaltinimo ah oo nabad ah aydun ku fadhiisiseen deegaankiinii dalkiinii oo nabad u horseedeen. Madaxweynaha dawladda Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor oo si rasmi ah u daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug waxa uu jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay sida amniga, dib u heshiisiinta garsoorka iyo dhaqaalaha. Waxaan u hoggaaminaynaa Galmudug cadaalad, sinaan, ilaalinta xuquuqda dadweynaha reer Galmudug isla markaasna wadata waajibaadka kaga aadan wadata waajibaadka kaga aadan iyo dhammaan deegaanada iyo dadka reer Galmudug. Annaga oo taas ka amba qaadayna waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda Galmudug kuwaasoo ah saldhigga midnimada iyadoo adka war haysaan in maalmo ka hor aan magacaabay gudoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug iyo xeeraalihii guud ee Galmudug oo iyadoo dhammaan war dhow la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka
أما هي دي كسرك أنا وذا هيركلينو أنا وذا حرينو أنا وذا قادنو أنت نقول لمن إن شاء الله بارلمان كشرفت له وحن لا يهي عاو النوع هذه تاريخية أو نوع فرميو كالفرد يجيل لبعض بارلمان كالبعض الدولة تجل مدو وحن الله قوليستا أنا وذا قوليسنو مدن يالي مروين بارلمان كشرفت له ونوع فرمي يهي كالفرد يجيل لبعض بارلمان كالبعض جل مدو وانا ما زلدي عبد الفتاح يوسف محمود ورباين تي اس بي سي لوسو مرابع وسيرا كتر سنبوت لان ايا كاقب غلاي فريتان كاي سكول بودينا هو لغهير كرياي ديگان كحدون رير واركان وحان نوسو در توريا هيگا حبيب لدن عبد إبراهيم halkan oo ah deegaanka xudur reer ee gobolka karkaar ayaa lagu qabtay munaasabadan oo lagu daafurayay labo mashruuc oo kala ah dugsi hoose dhexe iyo boodin caruurta lagu xareeyo oo ay ka helayaan agabkii waxbarashada jiif iyo cunno waxana mashruucan oo deegaanka waxtar waa si iskooda u dhisay dadka deegaankan iyagoo muujinaya cududa bulsho isku duuban ay gaarsiisan tahay wasiirro ka tirsan Puntland isimo maamulka degmada Qardho maamulka gobolka kan waxbarashada dadka deegaanka madax ka socotay hay'adaha Safe Children EWFP iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay goorayn waxa xafladda hadal ka soo jeediyay Sheekh Axmed Cawaale iyo Axmed Yuusuf oo kamid ah wadiyasha deegaanka waxaana ay ka warbixiyeen mashruuca maanta mira dhalka ah sida uu ku guuleystay waxa deegaanku go'aansaday dibad jirihiisa iyo daljoogihiisa ba in la dhiso dugsi jiifa ama boarding school oo iskoolka hadda aan ku qadeynaynay si dadka reer guuraaga ah ay u helaan ugu yaraan xataa hal cunug oo wuxuu bartaa oo yeeshaa mustaqbal waxbarasho waxaan soo gadnay 20 sariirood iyo joodariyadoodii oo aan ugu talagalay barbil hadda waxa dhisan dugsiga 6 qol oo dugsi hoose dhexe ah 3 qol oo dugsi sare aan ugu talagalay dhammaan waxyaalahaas aan sheegay waxaa lagu dhisay isku tashi bulshada xudun reer gudo iyo dibadda marka laga reebo shanta qol ay dhiseen hay'adaha Safe Children iyo WFP waxa kale caqabad nagu ah inaanan taag u haynin bixinta mushaaraadka shaqaalaha dugsiga boardanka ka qaybgeli doona oo isugu jira macallimiin dhakhaatiir, security iyo wixii la mid ah. Codsi iyo soo jeedin. Waxaan u soo jeedin lahayn dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhiya ugu horeeyo wasiirka waxbarashada oo arintan khusayso in hay'adaha caalamiga ah inay arrimahan ay wax naga qabtaan. Saddex shay baan u doonaynaa. Saddexda shay waxaan doonaynaa inaan naga taageertaanin. Mid waa iskoolka waxbarashadiisa oo maanta maraya ma garanaysaa dadkii danyarta ahaa oo halkan kaliya aan hayn tuulooyinka degmada laga xukumo meel mid walba ay keensan ka dhaw wixii awoodeeda madaxdi uqaashi xaflada ka hadlay ayaa bogaadiyay dadka deegaanka iyagoo dhankooda balan qaadiyo inta harsan meesha ka sheegay waxay sameeyay isku tashi bay sameeyeen intaas oo mashruuc waxa weeye mashruuc fara badan weeye waana yartahay cid kaliyeed qabsan ka dhay intaas anaga ka hayadahan horena de waxbaan uga qabanaynay waana balan qaadaynaa oo waliba anagu hadda waxaan balaayahay diyaar baan uga ahay inaan qaybteeda ka qaato hadda baahiyaha ii muuqana ay waxa kamid aha sariiraha oo runtii aad ugu yar waxaan rajaynayaa 10 sariirood in aan contribution ahaan ka qayb qaato runtii waxa sawirka galabta iga muuqda iyo maalintii ugu dambeysay oo aan halkan kormeerka ku imey waa way farqi weyn baa u dhaxaya waana muuqatay shaqo badan la qabtay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka deegaankan oo wax qabadkoodu ay ka muuqato guushu sideedaba ma aha inaad wax bilowdid laakiin wixii aad bilowdid inaad dhameystirtid baa guusha ah meesha tan waxyaalaha laga qabtay kama ay maqna cid kasta oo xilsaaran yahay si kasta ha uga qayb qaateen gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay doorka iskuulkan ay ka qaadan doonto wasaaradiisa muhiimadda uu iskuulkan leeyahay iyo mustaqbalka halka kan loo aasaasay runtii anigu waa kaan u taaganahay
ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah maalin dhow aan fogeyn doorkii iyo wixii ku qaybsanaa wasaaradda waxbarashada inay muuqan doonto oo aad ka arki doontaan. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho. Bulshada deegaanka xidda ee degmada Waaciya ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha isbitaalka deegaankaasi. Warkan waxaa si aan baqadaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibrahim. Marka laga hadlayo adeegyada muhiimka u ah bulsho caafimaadka waa adeega koowaad ee bulsho aysan ka maarmin. Baahi weyn oo dadka deegaanka xidda ee degmada Waaciya ay u qabaan adeega caafimaad ayaa saldhig u ah intaan oo dadweyne oo haladaf leh waxay isku tashi ku dhisayaan isbitaal deegaankoodu yeesho. Iyaga ayaa gacanta iskugu la tagay, ma jirto wali dhismahan oo haata meel gabagaba maraya cid ka taageertay oo dhaqaalaha iyo xoogaba bulshada deegaanka ee dalka iyo dibadda ku sugan ayaa heerkan soo gaarsiiyey, balse hadda waxa ay wadaan fariin ay u dirayaan maamulka Puntland, dowladda dhexe iyo cid kastoo taageero ka geysanaysa isbahan isbitaalka si aysan meesha uga bixin rajada ay naawilayaan. Ugu horeen waxaa warbaahinta SBC oo deegaanka xidda booqasho ku tagtay la hadlay dadka deegaanka oo xilligaasi ku jiray shaqada dhismahan oo fariintooda gudbinaya. Halkan waxaan isugu nimi isbitaalka magaalada xidda dhismihiisii oo wuxuu joogaa aan ka joogno insha Allah guul oo noo dhowdhow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta muna arkaysana waxaan u diraynaa baaq. Baaqaas wuxuu yahay in laga soo qayb go'o. Intii ka soo qayb gashay way ka soo qayb gashay. Inta kale tar waxaan jecelahay insha Allah dawladda ee federaalka iyo dawladda Puntland iyo culimada iyo maxaan ku sheegay dhamaan wixii ka qayb gali kara waxaan jecelahay inay ka qayb galaan insha Allah meel fiican oo waxa way xasanaad leh oo ajar leh oo khayr badni ka soconayo insha Allah taala. Waxaan jecelahay in la garab qabto cusbitaalkan oo marka gabagaba jooga sidii loo dhameyn lahaa waxgaradka dawladda tan federaalka iyo tan Puntland labadaba waxaanu ka codsanaynaa inay cusbitaalka hawshiisa nala galaan. Maanaan kala harin odayaashayadii hablaha iyagii hooyooyinka iyagii dhammaan dhallinyaradii ardaydii waxaanu u taagannahay bacadka waxa weeye inaanu guul ka gaarno cusbitaalka xidda. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo culimada dhammaan waxaan dhahaynaa inay ka qayb qaataan cusbitaalkan xidda. Hawshan waa hawl isxilqaan lagu dhisaayo. Waa aragtaan saaka dhammaan dadkii deegaanka way taagan yihiin, iskaa wuxuu qabso bay ku shaqeynayaan. Cid walba oo maaragtay hawshan wax ka qayb qaadan kartana waxaan codsanaynaa hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay maaragtay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo cid kastoo maaragtay hawsha khayriga ka qayb qaadanaysa. Saxaafadda waa salaamaya. Marka waxaan codsanayaa in dadka maqlaya oo magacayga iyo muuqayga taqaan inay ka soo qayb qaataan dadkii wax ninkii tabarucaadkan ka soo qayb qaata. Ururka iftiin oo ka dhisan deegaanka xidda waa ururkii lahaa fikirkan. Gudoomiyaha ururka Maxamed Cabdiqaariq ayaa ka sheekeynaya sida uu ku soo bilowday. Cusbitaalkan wuxuu soo maray marxalado badan. Cusbitaalkan muddadii la dhagax dhigayay waxaa ka soo wareegtay 3 sano. Ilaahay mahad iska leh. Maanta waa ujeedaa wuxuu marayaa gabagabo. Halkaa wuxuu ku soo gaarayna waxa weeye isxilqaan dadka deegaanka u dhashay ay sameeyeen. Cid walba oo barnaamijkan ka soo qayb qaadatay waa mahad celinayaa. Ugu horeeyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada heer federaal, xildhibaan Ismaaciil Cumar Waaberi iyo xildhibaan Cabdullaahi Bila Nuur. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta reer xidda Daljoog iyo Dibadba. Gudoomiyaha deegaanka xidda Ibraahim Muuse iyo kan degmada Waaciye Isxaaq ayaa dhankooda fariinta dadweynaha ay dirayaan xoojinaya. Dhammaan marka waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Puntland ama reer Karkar ama degmada Waaciye ama inta wax inay wax la baxdo jecel oo muxsiniinta ah inay cusbitaalka ismihiisa ka soo qayb galaan. Hore wuxuu bixiyey inay dhammaystiraan waxa weeye waxbixintuna waxaan wanaag iyo xasanaad ahayn lagama helo. Sidoo kale waxaan baaq u dirnaa dowladda Puntland wasaaradda caafimaadka ugu horeyso iyo madaxweynaha Puntland waxaan u baahanahay in laga soo qayb galo cusbitaalka deegaanka xidda oo meel fiican muxuu ahay marayo. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC deegaanka xidda. Munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee dugsiga hoose dhexe ee Nuurul Yaqiin ayaa lagu qabtay degmada Buur Saalax. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaaciro.
دوكسيغا هو صدح نور اليقين دقمد برسالح قبل كمبدوغ ايا وحا شريكة دعا حفلت دا فريتان كاسنا دوكسيغا اتكالباكون سقالي يطمن لباكون يلبعتان اسلامر كاسنا لقوسيغا وطين ايي ارديد عدم ايساتي فسل كسيدي داد وحان اي مركاسي ارديدان انتي حفلتان سعوتي صوبان ديجين قاير كم داها دروستي يوليب علومتي اي كبرتين سكول كاني وهن خديجة بنت خويلد وزودة بنت زمعة وعائشة بنت أبي بكر وحفصة بنت عمر بن خضاب وزينب بنت خزيمة قولوا لمن يدعو سوى الرحمن متقشعا في دلة العبدان يا داعيا غير الإله ألدت إذ إن الدعاء عبادة الرحمن intaas kadib maamulaha iskuulkanini Kamil Ahmed Ibrahim iyo Sheikh Musa Xaaj Yusuf oo kamid ah culimooyinka degmada ayaa munaasabadan furay marka waalidiinta hadalku jeedada iskuulka loo furay wuxuu sheegay in la soo dhigay iskuulka marka miyir isii baan maamayna inuu la jiray oo guulaystay oo horumar u gaaray baabuurta taarna waxaan leeyahay waalidiinta raaliin iyo mas'uuliyiinta raaliin ee tahay habariyo macallimiin sidoo kale iyo u tahay habariyo degmada buurta aan maamulayay oo ay guul soo yeeshay marka waxa la wada jiray haddii la yiraahdo iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo isku xirnaanshaha ee marka si soo waalidiinta raaliin marka waxa la wada inay ka warqabaan haddii la yiraahdo haddii la ardayda ardayda in la baro macallinku wuxuu yahay ardayda iyo macallinku waa siiyey waalidku waa inuu yaqaanaa oo qoraa ilmaha oo yooyinku laftoodu inay badelaan qaabkiioda waxbarashada soo galaan ardada si gaar ah waxaan uga dardaarmayaa ardayga guuleystay waa ardayga ku xisaabtama waqtigiisa ku xisaabta waqtigaaga wiil iyo gabar intaba waa la hadlayaa waqtiga aad leedahay ka faa'iideyso haddaad joogto madrasadaadii Nuur Yaqiin iyo haddaad joogto madaris kale iyo haddaad jaamacad tagto intaba waqtigaaga ka faa'iideyso waayo waxa ku anfacayaa waa waqtiga waxaad wax ku faa'iideysanaysaana waa waqtiga isku xirnaadeen macallinku waxa la rabaa inuu ardayga la saaxiibo ardaygana waxa la rabaa inuu macallinka la saaxiibo ugu dambeyntiina qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ee degmada iyo waalidiinta ardayda iskuulkani ayaa hambalyo iyo dardaarna kala duwan u soo jeediyay ardaydani waqti badan baan la kala maqnay waxbarashadana laga maqnay hal shay baan ku boorinayaa waalidiinta iyo ardaydaba in waxbarashadii loo soo dareero waxbarashada la soo aado doonaynaa marka uu waalid yahay macallinku waalidku ma aha uu qofkii ilmihiisa in la tarbiyeeyo diinayo waxaan anigu leedahay gurigaaga kula joog beeada dhexdaa kala soo qeyb asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh axmed daayir saal axmed shaaciro wararka warbaahinta caalamiga SBC degmada bursaale bulshada degmada burtinle ee gobolka nugaala ayaa biyagelin u sameeyay isbitaalka guud ee deegaankaasi warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin busara dilaga baxiyo baahidi biyaha wataala bala saytana gilabeegi jiray baraagti iyo baxaa ilki ragbaabanaaday
كيوت يا برقانها يا بهام المدان كويال اسبتالك قودة دقمدة بورتين لا قبل كانوا قالا يا مركي وغور يسيلو سمي بيقلين تتاسو شغادة اسبتالك غيب وين كغادان يسو بيقلين تا يا وحا اسبتالك كسمي قودة غور مرين تا دقمدة كواسو دقالا كسو عروري بلشادة دقمدة بورتين لا قبل كانوا قال مسؤولين تيكا اللي وحا كمدة حقاية يوري دولة دوسية دقمدة حافي عبدالرساء أحمد iyo gudoomiyaha gudiga horumarinta degmada Buurtinle mudane Cabdullaahi Khaliif Faarax iyagoo sheegay in isbitaalku baahi weyn u qabay biigalintaasi waxaan u nimid hawl soo socotay oo baahi ah oo nooga timid maamulka isbitaalka oo ay noogu yeereen baahida ka jira isbitaalka oo ah baahiyooyin badan baa ka jira laakiin tan ugu weynayd oo marka la'aanteed ay soo waxba ku soo gali karaan waxay ahayd biyaha sida hadda agaasumo sheegay biyaha oo ah meddala fadhabarta wax kasta shay kasta isbitaalkuna uusan ka maarmi karin markii baahida nalo sheegay oo ku saabsan hadaan ardhindhay dhayneena waan ogaanay in isbitaalkii uusan lahayn dhaqaale ku filan oo ku biyo gashan karo meesha biyo gelintuna ay aad uga fogtahay isbitaalka oo meel aad uga durugsan ay tahay sidaa daraadeed maamulkii isbitaalku waxay noo sheegeen inaysan ka bixi karin dhaqaalena u hayn isbitaalkeena uu shaqeyntiisi ku adkaatay maadaama biyo la'aan biyuhu ay aad ugu yaryihiin arrintan markay noo soo bandhigeen waxaan meesha ka soo jeedinay in aynu ka guddi ahaan aan u bandhigi doono iyo weliba shirkadda Mihigaan inaan u bandhigi doono bulshada reer Buurtinle shirkaddu qiimeyntii ka bacdigeed waxay noo keentay $2,000 runtii markaas ayadaan codsi u gudbisanay shirkaddu maadaama ay tahay shirkad ka qayb qaadato horumarinta degmada waxaan ka codsanay inay qayb naga qaadato falilaahi alxamdu maamulka shirkadda Mihigaan waxay naga qaadeen lacag $500 $1,500 ayaan waxaan u soo bandhignay shacabweynaha reer Buurtinle shacabweynaha reer Buurtinle 1,500 si nadiif ay u bixiyeen isbitaalka Buurtinle maanta biyagelintiisu waa u dhammaystiran tahay haata guddigu waxay booqdeen qaybaha biyagelinta lagu sameeyo oo dhan waxay booqdeen beeshinkii runtii ka faa'iideysanayay waxaan kala u mahadcelinaynaa dhammaan idaacadaha ka hawlgala degmada Buurtinle sida SBC iyo Radio Daljir oo runtii laftigooda laf dhabar u ah horumarinta ka socota degmada Buurtinle dadka reer Buurtinle waxaan u cadeynaynaa deeqdii aad bixiseen oo aad ugu talagashay isbitaalka weyn in lagu biyo geliyo maanta inuu isbitaalka biyo gelin leeyahay dhinaca kale dr faad cabdisalaam maxamuud indhayare agaasimaha guud ee isbitaalka degmada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Buurtinle mudane muxuudiin maxamed xaashi dhagaweyne ayaa dhankooda aad uga mahadceliyay bulshada degmada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay biyagelinta isbitaalka guud ee degmadaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo shaqadaasu inay hirgasho ku bixisay dadaalka iyo maskaxda iyo muruqa intaba iyo maalkaba waxaan leenahay jazaakumullaahu khayral jazaa ilaahay ha idinka abaalmariyo waxyaalaha la sadaqaysto waxyaalaha ugu fadli badan waxaa ka mid ah qofku inuu ceel qodo waa ku jirtaa waxyaalaha fadliga badan oo sadaqa tijaariyada ah sidaa daraadeed il burqanaysa haddaad isbitaalkii u samaysayeen qofkii wax ku bixiyay waxaad ku bishaaraysataa in qiyaamada wax weyn ay ku jiraan waxaan kaloo shirkadda biyuhu intaa kuma hareyso waxay shirkadda biyuhu ka qayb qaadanaysaa sidii ay maaragtay uga yaran lahayd isbitaalka running costiga oo biyaha ay ugu siin lahayd si lacag la'aana halkan waxaan ku cadeynayaa in isbitaalka muddadii aan imid aan ku arkay baahiyo aad u waaweyn oo ay ugu horeeyay baahida biyaha oo qaybaha isbitaalka uu ka kooban yahay sida qaybta maternity-ga qaybta inpatient-ka kulligood ay lagama maarmaan u tahay biyo waxaan u mahadinayaa shacabweynaha reer Buurtinle oo iyaguna waxa weeye karti iyo dadaal muujiyay kana qayb qaatay barnaamijkaas biyo gelinta isbitaalka loogu gelinayay Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle maamulka dawladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa olole nadaafadeed ka sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada tan Boosaaso warkan waxa si aan baqaadaya weeyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ololaha nadaafadeed ayaa loogu magacdaray todobaadka ololaha nadaafada magaalada Boosaaso maadaama xilligan magaalada ay cimiladeedu isbedelayso kadib fooraha xagaaga oo laga gudbiyo waxaa maanta ololaha nadaafadeed sameeyay maamulka dawladda hoose ee degmada Boosaaso waxaana si wadajir ah uga qayb qaadanayay dadweynaha magaalada waxaana laga sameeyay
jidadka halbowlaha oo ah magaalada Boosaaso xeebta magaalada waxaana goobta qashinka laga aruurinayay ku sugnaa gaadiidka dawladda hoose ee degmada Boosaaso kuwaas oo asteesan ururinta iyo gaafareega xaafadaha magaalada Boosaaso agaasimaha arimaha bulshada Cali Ahmed Maxamuud Yuusuf Aadan gaas gudoomiyaha xaafada Bandar Qaasim Boosaaso ee xilibaan Cali oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ololahani iyagoona ugu baaqay dadweynaha in qashinka ay saaraan shirkada Al Amin oo ka ururisa qashinka xaafadaha si loo helo deegaan bilicsan maanta jimca ah waxaan ka wadnaa magaalada Boosaaso qaybaha kala gedisan campaign nadaafada campaignkaas oo ah mid horeba loo qaban jiray oo joogto ahaa san wada ogsoonahay waxa lagu jiray xilli xagaana waxa weeyaan dabaysha waxay soo keentaa qashin fara badan haddii tahay dhinaca xeebta haddii tahay dhinaca magaalada sidaa darteed dowladda hoose ee magaalada Boosaaso gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada waxay ku hawlan tahay oo habeen iyo maalin u taagan tahay si ay uga shaqayn lahayd nadaafadda magaalada Boosaaso iyo bilicda magaalada Boosaaso maanta waxaan joognaa xeebta magaalada Boosaaso oo laga shaqaynayay oo shaqo badan laga qabtay sidoo kale waxaa laga shaqeeyay dhammaan wadooyinka laga dhisay magaalada Boosaaso wadooyinka howlbowla ah detay koonayaasha magaalada waaxda dowladda hoose waaxda arrimaha bulshada dowladda magaalada Boosaaso waxay diyaar u tahay oo mar walba heegun u tahay inay ka shaqeyso nadaafadda magaalada Boosaaso shacabka magaalada Boosaasona waxaan ka codsanaynaa inay arrinta gacan ugu siiyaan haddaan la iskaashan oo shaqada dowladdu wado oo serviceka loo hayo ama adeega loo hayo bulshada la iska kaashan waxay noqonaysaa caqabad shacabka magaalada Boosaaso waxaan rajeynaynaa inay la jaanqaadaan lana socdaan laguna shaqeeyaan wanaagga iyo shaqada loo hayo maanta maalin jimca waa maalin nasasho waxyaabaha aan ku dooranay maalinta maalin fasaxa waa maalin jimca waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Boosaaso oo kale jaamku maadaama uu yaryahay oo maalintaas maalin fasaxa ay tahay oo magaaladu ay tahay magaalada maaragtay aan baabuur lahayn badan maanta shaqo badan baa laga qabtay insha allah waana la joogteynayaa waxaan rajeynaynaa wanaagga iyo shaqada adag ee degmadu hayso inay dadku arkaanin waxa weeyaan uguna ducayaan madaxdooda degmada iyo shaqaalahooda dowladda hoose qaabkay ku shaqeynayaan waxaan u rajeynayaa magaalada Boosaaso iyo shacabka magaalada Boosaaso guul iyo horumar waxay ii leedahay mudnaan gaaraba ay leedahay maadaama ay isla markiiba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo tiimkiisaba ay ka howlgaleen xaafadda Bandar Qaasim aydin ka soo jawaabin waa mahad celinaynaa guddiga fulinta iyo hormud u yahay guddoomiyaha degmadan oo mahad celinaynaa golaha deegaanka sidoo kale oo mahad celinaynaa waxaan leenahay far kaliya fool ma dhaqdo xaafaduhu maamulka u baahan yihiin maamulkuna guddigooda iyo guddoomiyaashooda u baahan yihiin lama kala maarmo aynu wada shaqeyno ololahan toddobaadka nadaafadda waxa uu ku soo beegmayaa xilli gudaha magaalada Boosaaso ay dadweyne aad u tiro badan ay dib ugu soo noqonayaan isla markaana laga gudbayo xilliga xagaaga oo dabeylo xoogan ay ka dhacaan magaalada Boosaaso kuwaas oo qashinka isugu geeya meelo badan waxaana maamulka dowladda hoose ay sheegeen inay ku soo aadiyeen xilligani xilli jawiga magaalada Boosaaso oo haatan isbedelayo Yuusuf Maxamuud SBC Boosaaso gudahaan ba daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC warka waxaa idin tabinaysa inta uu soconayay anigoo raaqiya Ruul Maxamuud istuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idin ka tabinayay waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga intaan warkan mid la mid ah madhigiisa ku kulmi doono haddii rabbiga awood leedma waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.